توتال كجودة أرضية ده سومالي لاندو دن تضبيه صدّن كون صدح بقوليه تضبيه كنتن أرضي وايش كدر كوجة جودة هم بسومالي لانساق وصبت أو حلاقة دراري اتحان كي شهادة جها فصل الله سديدات الدكسة قد حي فصل الله أفراد الدكسة سرة القناة الدكسة الشيخ مدري مجالة هرجيسا وحي اتحان كده أفراد وسير كوسارة ده وحبرشة ده يسين اسك سومالي لان أحمد محمد ديرية تورنو اتحان كوار كسين وحن كفر نهرتينا aan waxa weeye waxa weeye tarbiyad diiniga ama islamic studies marka maanta waxaanu ka fureynaa imtixaankii dugsiga hoose dhexe ee sheekh madar ay joon ku galeeso oo ay ku galayaan iskuulo badan baa ku galaya oo ku hargeysa ka dhigan jiray bismillaah ay ka mid tahay alhuda irshad nuruddin joon marka khayr baan idin rajaynayaa iyo guul waa wixii aad soo dhiganayseen insha Allah wii idin fududaanaya keesta kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax isagoona ka warbixiyay ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa wuxuuna sheegay in tiradii ugu badnayd ee Soomaaliland sanadkan ay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee fasalada 4aad iyo fasalada 8aad ee dugsiga dhexe sanadkan 2022 wuxuuna sheegay in deegaanka hor loo imtixaanka markii hore laga gali jirin uu sanadkan gaaray maanta waa maalin sabti ee bisha 11 tahay imtixaankii Soomaaliland waxaan idin sheegayaa inuu meel walba gaaray saaka war halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka aheen ka furay oo arkaysay inuu markhaati ka ahaydeen gobolada bari waxa ku maqan wasiirkii wasiir ku xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud sidaa darteed wax kaliya waan rabaa imika inaanu idin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo buraan ilaa Zeyla Soomaaliland xuduudaheeda oo dhan imtixaankii wada gaaray saakana waa looga wada fariisanayaa waana Ilaahay mahadi nabadgelyo ku wada gaaray waxaan rajaynayaa Ilaahay nabadgelyo ku soo wada celiyo waxa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fariisanaya tirada guud totalka guud tirada guud waa tan 22,925 arday oo dugsiga dhexe waa kii dhexe intaasi labiyo dhidig hadaan u kala saarno iyo 12,800 iyo 15,000 waxa weeye waa wiilay okay habluhuna 15,800 marka isku daro waxay noqonaysaa tirada guudan sheegnay waa dugsigii dhexe ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fariisanaysa totalka guud 14,800 arday wadalka oo dhan waxa wiilala 8,260 arday waa wiilal gabdhana waxa ah inta ka soo hadhay tiraduna waxay noqonaysaa inta waxa jiro kale oo sanadkan imtixaanka u fariisanaya farsamada gacanta waa 188 arday macnaheedu waxa weeye awl ha si gaar ah ayaa imtixaanka looga qaadi jiray laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan maroodi jeex iyo tog dheer iyaguna waa tirada ardaydu waxa kaloo ku jira dugsiga beerisna oo agriculture dugsi beeraha ah oo ku yaala beer oo tog dheera isagana waxa u fadhiisanaya waka iyaguna waa bilow waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan fanfoorada runtii sidaa darteed totalka guud ee ardayda Soomaaliland oo dhan 7,390 arday waa isku darkooga waa wax Ilaahay lagu mahadiyo runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda Soomaaliland meel kasta ay joogto inay ku galaan caafimaad guulna waanu rajaynaynaa waxa kale aad iyo aad ugu hambalyeynayaa saxaafadda oo runtii ma taqaanaa la'aantood aan daciliba cid ka war hayseen iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa inta yar marmar ku yar wa qalloociyaana de waxay nolosha ka mid tahay basbaastii saxaafadana aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa laakiin waxa leeyahay imtixaanku waa iska sidaa waa waxaad kaleer wada arkaysaan way idin furan tahay fasalada waad arki kartaan ardayda su'aalo waad weydiin kartaan waxa la waxaanu qarsanaynaa ma jirto waan idin soo dhaweynayaa warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa هذا
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Walla chan qaada ya isbeddelka teknolojiyadda kuna fududayna ya hannaan kaad lacagu diri karto waxa u hadda kuso kordiya in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiilee qaarada Yurub. Abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.